kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhawaada barnaamijkeennii falanqaynta toddobaadka ee ka baxa reedio hargeysa xilliyadan oo kale dhegaystayaal barnaamijkeennaasi had iyo jeer waxaan ku soo qaadanaa mawduuc xiiso leh annagoo la kaashanayna aqoonyahan amba khabiir amba siyaasi arrintaasi ku xeel dheer toddobaadkan iyo barnaamijkeennu waa rashiid odawa oo xidhiidhka caalamiga manchester ku haysta amba shahaadada labaad isla markaana halkan aad ka maqasheen falanqeeye fara badan oo uu nagala qayb qaadanayay toddobaadadii hore waxaynu ka hadalnay intii aanu soo bixin madaxweynaha dalkaasi ee turkiga toddobaadkan waxaan jecel lahay in uu rashiid bal falanqayntiisaasi uu ku lafaguro bal ugu horreyn muhiimadda uu leeyahay dhinaca istaraatiijiyadda iyo goobta uu degan yahay waddankaasi turkiga ama mowqiciisa jeografiga political locationka dalkan turkiga la yidhaha haddaynu dib u yar eegno muhiimaddiisa uu leeyahay ama juqraafiyadda uu leeyahay turkigu wuxuu ku yaalaa horta waxaa la yidhaha waa biriishka isku xidha yurub iyo eshiya ama adduunkii intiisa kaleba wuxuu ka kooban yahay qeyb la yidhaha anadolia oo yurub ah iyo qeyb la yidhaha tres oo aasiya ah marka waxay ku tilmaamaan biriishka isku xidha yurub iyo aasiya ama adduunka intiisa kale marka waddanka noocaasi markaad eegto juqraafiyahan muhiimad buu leeyo laba qaaradood buu dee barba in kula jira waddankan haddaynu eegno oo dambaaxad leh dadkiisu waxay gaadhaan 8 million baa ka hor dhaafaan ciidamada ugu badan baa kaga jira naato ciidamada ugu tirada badan baa kaga jira naato waa waddan aada muhiim u lah isaajeed dir dhaqaalo aada ballaadhan leh madaxweynahan haddaynu eegno iminka ku guulaystay iminka doorashadii dhoweyd ee bishii may aakhiriga dhacday waxa uu ugu tilmaamay inuu yahay madaxweyne nationalist ah madaxweyne wadani ah oo ku adag wadan nabada xagga diinta islaamkana ay ku tiriyaan qolyahan reer yurub iyo reer galbeedku markaa muhiimadda caynkaasa ayuu leeyay markaa wuxuu noqday waddan isha lagu lahayo in aada loo eego waxaa kaloo jira dee wuxuu doonayay berdhood inuu ka galo midooda yurub oo ay yurub iska diidan yihiin markaa waddanka wuxuu noqday waddan aada indhaha lagu hayo oo dunidii islaamka iyo dunidii reer galbeedkaba aadhagaag haddaynu eegno rashiidow ayaamihii dhoweyto dhammaan shabakadaha amase shaashadaha ayaa laga daawanayay caalamka oo dhan doorashooyinkii caalamulislaamka iyo dad badan oo kaleba indhahay ku hayeen waxyaabaha ugu badane ee laysugu soo dhawaaday ambase inta badan waxay ahayd dalalka yurub oo iyaku ninka kale mucaaradka la safnaa doonayana inuu soo baxo sababtay u doonayeen dalalkaasi yurub bal maxaa ka mid ah waxay ka mid a waxyaabaha isku diidan yurub in dhinac wuxuu ku leeyahay saameyntii oo naato dhinacan kale waxay diidan yihiin eeg wuxuu diidan yahay sweden iyo finland wuxuu ka hortaagan yihiin naato soo galaan naato iyo finland iyo sweden wuxuu ku diidan yahay kitaabka qur-aankii gubaan oo taageeraan in diinta islaamka wax laga sheegay taageeraan waxa kaloo saldhigyo kule jabhada bkk ee ku kacsan turkiga ayaa saldhigyo kule sweden markaa saasuu ka hortooga iyaguna dhinaca kale waxay la xulyihiin inuu yurub soo galo turkigu xataa hadduu dimoraadi lahaan lah in dad baalweeshanka intaas leeg oo 8 million ka horu dhaafa sida daadkii u qaadanayaan oo faransiiska jarmalka iyo sweden finland dhowaan way diidan inuu kasoo horjeeda waxay leeyihin dhaqankiigu bedelaya oo diinta islaamka nagu soo fidaysa ay leeyin marka leego marka waxa weyaan waa waddan ay ka qabaan cabsi badan oo saameyn badan ku leh yurub iyo caalamkii qarbigaba inahaasay kusoo koobleen su-aasha waa hagaag haddaynu eegno dhinaca kale waxaa jirta in heshiisyo fara badan oo galay 1923 kuna eeg 38 2023-ga bal haddaba heshiiskaasi oo lagu leeyay 100 sannadood ayuu soo socday bal arrinkaasi ka waran heshiiskan waxaa la yidhaha lousano loolin jiray heshiiskan faysalow 1923 uu dhacay heshiiskan waxaa la galay xulafo badan oo reeruba markii uu qeyb qaadanayay yurub turkigu waxay doonayeen waxay heshiisku wuxuu ahaa kii la doonayay in lagu baabiyo cusmaaniyiintii oo dalalkii badnaayo turkigu xukumayay ayay doonayeen in laga sii daayo turkiga marka waxay lahayn qeybtan yurubaad ku leedahay anadolia la yidhaha
aanu ku fasaxno aduguna dalalkan adeysto xuquuqaga soo ururi waxa kale oo kamid ah badan in agency leeda oo u dhaxaysa in Greek iyo Turkiga in la yiri saddex meel wax ka badan ma isticmaalisid oo muddo 100 sano uu shaqeynayay heshiiskaas marka heshiiskii ma daamo sanad ka dhamaanayo nin xoog laho strongman-ana uu qabsaday waxa laga baqayaa inuu heshiiskii iyo waxyaabihii 100 sano laga soo gubay inuu koodo fuliyo awooddu turka hore u qaado oo galaan waxa laga baqayaa Greek-an in dadkii Kresanig tigaha oo Greek-an iyo dadyo badan ka mid yihiin in xoog macnaha kula kaco sidii mar hore u dhacday oo dagaal ku jibiyo ayaa laga baqayaa marka in waxay u tiibay leeyin fursad in ninkan oo kale ku soo baxo maanta de fursad bay siinaysaa maanta in islaamku xusii xoogaysto arrintaasi heshiiska heshiiskaasi ma xagga hubku xakameynayay iyo matalan istaraatiijiyada ambatiyo bolitika lahaan in uu fido oo dalalkii badnaa ee uu berigii hore u qabsaday ee maanta islaamku weli uu kasii muuqdo asaartiisa ayay doonayeen marka heshiis kale hadii boqolka sanood hadduu dhamaado Turkiga oo maanta tiknoolojiyadiisa dee aynu garanayno halku marayo baqdil teleg bay ka qabaan dalka hubka soo saara waa seen hore shugnay fasalo oo saddex meel wax ka badan ayaa la yidhi dee kama cilmi baadhis kuma sameyn kartido baatrool kama baadhi kartido macnaha dhaqdhaqaaqa sidii la xadiday marka maadaama boqolsigii sare dhamaadeen in Turkigana uu leeshay tiknoolojiyad cusub oo horumar gaaray waxa weeyaan quwaddiisii baa sii fidaysay maanta leeyihiin marka wuxuu noqonayaa waddan meeshii ballaadha oo awooddiisa fido wuxuu kaloo ka baqayaa inuu daandaasi ku sameeyo dalkan Greega oo gasiirada qufris ay isku haystaan waxa kale oo jirta meelo fara badan oo matalan maxaad intaa marka aad ku dari lahayd adugu dhinaca EU-ga kaliya amba arrimaha kale maxaa kale qodobo kale aad haysaa ku dari waxaan ku leen jirjibday Erdogan markayna eegno waa uu jibulay dhinaca islaamka wuxuu ku yahay nin awood leh oo aad islaamka u soo dhaweynaya oo u taageerayaan gaar ahaan geeskeena Afrika xitaa oo Soomaaliya wuxuu ku leeyahay ama geeska Soomaaliya uu ku leeyahay dhinaca kale reer Yurub iyo reer Galbeedku waxay u arkaan dee nin kali talisa oo ku soo socda oo dimuqraadiyadda baabinaya marka waxay ku eedeenayaan waxay badan oo maaragtay maxaabiis badan oo siyaasadeed buu hayaa oo u xiran Salaxdiin Dimitris ninka la yiraahdo oo xisbiga HDP uu ka xiran yahay xisbi Turkiga ka dhisan CHP xisbigan la yiraahdo uu haysto ninka la yiraahdo Kemal Derogl uu haysto isaga laftiisu wuxuu ku yahay caqabado wuxuu aan ninkan lahayn ilaa dimuqraadiyaddu toos noqoto kaadhmayno marka waxay u arkaan nin maxaabiis xiray wariyaal termala laftooda uu xiray bay leeyihiin marka iyagu waxa ku socda oo arkaa khatar ku soo socota islaamkuna waxa arkaa geesi in wax badan uu taraya marka aragtida kala duwan ayaa laga kala qabaa marka arrinta u yeeshay saameynta badani waa taa xisbigiisan AKB inuu soo noqdona dee waxa weeye uu tahay awood haddaynu eegno waxa weeye maalintii dhaweyto farci dilac ayuu ku baxsaday marka golihiisii wasiirada wuu bedelay ninkii wasiirka arrimaha dibadda uu ahaan jiray oo ninkii securityga uu ahaa intelligence-ka waa uu bedelo arrimaha dibadda kaliga ninkaasi gacantiisa midig buu ahaa qulliisa ninku imika uu dhiibay dhinaca intelligence-ka wuxuu isagala waa nin academic ah marka sidee ayay waaye waxa la leeyahay gacanta ayuu ku hayay arrinta labaad sugidda gebigeedaba oo ninkaa uu gacansaar kala lahay arrimaha dibadda marka saameyn intee leeg ayay ku sameynaysaa erayga dictatorka lagu sheegay waxaan ka eegaynaa faysalow maadaama ninkii shatab tayib Erdogan cadu badan buu yeeshay oo gudaha iyo dibaddaba marka inuu intelligence-ka culayska saaraa waa muhiim oo nin adag uu aaminsan u dhiibtaa waayo jabhada ku kacsan qolada dimuqraadiga oo cilmaaniinta ah oo ninkan darugl hogaaminayo iyaguna waa halkooda taagan waxa leeyahay in la doqraadi hirgasho kama hadhayno waa jaalansiyada ama caqabadaha ku soo socda waqtigan Turkiga ama Erdogan ay ka mid tahay waxaa kaloo ka mid ah in waxyaabo ku soo socday caqabadaha in inflation-kii sicir bararkii oo kacay waxaa ka mid ah caqabadaha hortaagan kotokun oo ka dhintay oo dhulgiriirkii ku dhuftay berigii dhoweyd iyo malaayiin
barakacay hawlahaas faraha badan dhulbaa u yaala iyo isagoo xuquuq ku raago muddo 20 sano haystay imikana 19 saneed ee 30aad gelaya waxaas waa caqabadaha ka hor yimid ee wehegaaga ee aad iyo aad baad u mahadsantahay in waxaan ka hadlaynay ee waliba aan kugu daro Mustafa oo ee libanka dhalinyarada ayaa aad uga soo horjeestay oo qodobada aad sheegayso maanta aad u dalaynaya dhalinyaradu dhinaca xukunka dhinaca shaqo la'aanta iyo dhibaatooyinka waa hagaag aad iyo aad u mahadsan yahay kaasi waxa weeye Rashid Odawa oo falanqeeyeen ahaa shahaadada master kala ayaa uu ku haysta taliyeyntan ku kulmi doono aad iyo aad ayuu mahadsan yahay